xildhibaan maxamed cabdiraxmaan ilkacase oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida somalilan ayaa dowladda jabuuti waxa uu ka difaacay eeda maalmihii ugu dambeeyey ay soo jeedinayeen madaxda xisbiga u cid gaar ahaana guddoomiyaha xisbigaasi mudane faysal cali waraabe waxa uuna xildhibaanku ku dooday in dowladda jabuuti ay tahay garab somalilan ay leedahay. xildhibaanka oo eedahan dowladda jabuuti ka difaacaya waxaa hadalladiisi ka mid ahaa: waxaa ka mid a waxaa yandara ah in gudaha somalilan wadamada jaarka laga caayo maalin walba, in laga aflagaadeeyo, oo madaxda weliba madaxda xisbiyada qaar ay ku tiraabaan hadalla aan deelqaaf ah oo aan qaban. waxaan is leeyahay jabuuti, Faysal Cali Waraabe iyo xisbiguba qaybo ka midiba waxay ka hadleen dhaleecada Faysal Cali Waraabe, madaxweynaha jabuuti iyo dowladda jabuuti. Dowladda jabuuti waa dowlad aynu jaar nahay wax badan oo walaaltinimo iyo wax badanna ay naga dhexeeyaan. Taa macnaheedu waxa weeye ama ay noqonaysaa Soomaalilandna dan bay leedahay, Jabuutina dana siyaasiya iyo geeska ka leedahay. Cunfi ma keenayso ama in lagu colaatamo ma keenayso haddii dowladda Jabuuti siyaasada ka leeday geeska ama Soomaaliya ay ka leedahay. Ma aha inay ku aflagaadeeyaan madaxda xisbiyada qaranka ee Soomaaliland inuu Soomaaliya wax taro. Ma aha inay innagu geeska Soomaalilan dan la yidhaahdo baynu u ordaynaa inaynu ictiraaf u raadino. waxaynu ku raadinaynaa maaha cay iyo aflagaado, waxaynu ku raadinaynaa mabda' aynu aaminsannahay inaynu ummadda jaarkeenna iyo ku dhow iyo ku fogba inaynu gashanno oo aynu iibin karno qadiyadda lulanay. laakiin xaqu ma lihin inaynu waddan xor ah oo madaxweyne leh oo danta dalkiisa iyo dadkiisa ka shaqaynaya maalin walba dan anigu waan leeyahay aan u caayo. u caayimayo xaqu ma laha, xaaliya apologize baanu ka bixinaynaa, waanu ka raali gelinaynaa. laakiin waxaanu doonaynaa inaan waxaanu doonaynaa adduunyada dowladaha noogu dhow iyo kuwa fogba annagu waxyaga aanu ka iibin karno, si asluub la uga iibin karno. qadiyadda Soomaaliland waxaa la yidhaahdaa dal Soomaaliland la yidhaahdaa baynu nahay, adduunyadu ma aqoonsana, laakiin aqoonsi baynu u raadinaynaa. ninna jecel iyo ninna toona ma jiraa, adduunyadu waa isku mid. nin Soomaaliya la dhashay ma jiraa, adduunyadu khariidada iyo heshiisyo caalamiya baa jira oo dabar Soomaaliland ku ah. dabarkaas sidii aynu u jabin lahayn baanaynu hawsheeda iyo dagaalkeeda ku jirnaa. midna ma qabo Soomaaliland in Jabuuti gudaheeda laga soo caayo, dee Soomaaliland iyo shacabigeedu ma qaadan karo. in Itoobiya laga soo caayo Soomaalilandna ma qaadan karno. sidaasi la mid a ayaan xaq loogu lahayn in waddan jaarkaaga inaad gudaha Soomaaliland laga caayo. dowladnimadeennay gef ku tahay, ummadnimadeennay gef ay ceeb ku tahay. waxaan leenahay oon u soo jeedinaynaa madaxda xisbiyada ee caadaystay inay ka waantooban arrimaha. dowladnimo jiri mayso oo dee dowlad noqon mayno, markaasi fawdayn oo jabhad baynu nahay. dowladna waynu sheeganaynaa in dalkeena laga dhex caayaa dee fawday noqonaysaa. taa waxaan leeyahay laga joogsado. Jabuuti waxtarkeedaan sheegayaa. Jabuuti nin og iyo nin aan ogeyn, nin jecel iyo nin neceb. Soomaaliland nabadgelyaday maanta ku naaloonayso iyo aasaaskii Soomaaliland lagu aasaasay nabadgelyaday maanta haysato, Jabuuti qayb bay ka ahayd, qayb bay ka ahayd. dhaqaalihii lagu dejiyey Soomaaliland, meesha laga soo saaray ee bangiyadeeda inoo furtay Jabuuti bay ahayd. waxtarka intaa leeg bay inoo geysatay in Soomaa bini'aadamku inuu ka abaal ka dhaca waa gafweye. maanta waxaan idin sheegayaa waxa la waxa ganacsata Soomaaliland joogtaa, markii Soomaaliland lala dagaalamayey hantidooda waxaa badbaadisay Jabuuti. ganacsatadeenna waaweyn oo dhammi meeshay ku badbaaday hantidooda ku badbaaday Jabuuti bay ahayd. meeshay ka shaqaysteen ay ku faa'iideen waa Jabuuti. ma geydo maanta inaynu cayno, ma geyna inaynu nahno waa cadow. cadow maaha, waa walaaladeen, waa meeshaynu ku badbaadnay. danaha siyaasigii way kala duwan yihiin, waa dimuqraadiyaddaa dhigaysa inuu qof waliba dantiisa iyo dalkiisa halkuu dantiisa moodayo inuu ka doonto oo uu loobinka ka galaa waa waajib isaga u yaalla. waxaan u soo jeedinaynaa madaxda xisbiyada iyo xukuumadda iyo cid kasta, waa dal baynu nahay ayaynaan dadday noqonin ummadaha caayo xagxagtee, aynu nidaamka qaranimadeena ilaashanno. taasi waa qodob. geesta kale, xildhibaan maxamed cabdiraxmaan ilkacase waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay xildhibaan axmed diiriye nacnac oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somalilan. hal qodob oo kale waxaan ku darayaa nacnac. nacnac berigii hore wuxuu dhashay nin muddo kara oo dadaal badan buu ahaa, laakiin maanta wuxuu marayaa waqtigii hoggaanka furka. marka isagu waa hoggaanka fur oo odhan maayo, wuu waalan yahay, laakiin wuxuu marayaa waqtigii hoggaanka furka. somalilan safaaradaha jooga cid u hanjabi karta iyo cid waqti u qaban kartaa midna ma jirto.
سكريا سوديسي تلفزيون كسهن هرجيسه.